بسم الله الرحمن الرحيم halkan maanta waxaan doonaynaa inaan ka hadalno qodobo kooban oo ah halka uu marayo guud ahaan dalku iyo gobol haamba oo ah gobolka Togdheer waxaan ka warhaynaa horta amniga guud iyo hadii beedanka leeyahay arrimihii gudaha iyo dibadda dalku in uu hoos sii dhacay waxaan ka warhaynaa barihii u dambeeyay intii xukuumadan ay haysay inay soo kordhayaan sharar beeleedo jabhado ka goostay ciidanka ka samaysmay iyo maamul xumo xuduudadii dalku lahaa oo hadda soo duubmaya sida cawda oo xagga bari ka soo duubmaya ruuhaanta waa nasiib darro iminka wixii intii ugu dambeysay magaaladii Badhan iyo deegaanada bariga Soomaaliland sayn ka aragno ama aynu ka maqlayno media waxa imanayay dawladda aanu jaarka nahay ee Puntland waxaanu daawanaynaa habeenada u dambeeyay ciidamada saraakiisha ugu sareysay oo Puntland joogta ciidamadii Puntland ku ugu sareeyay oo jooga magaalada Badhan waxaanu aragnaa doorashooyin ka socda Soomaaliland qayb ka mid ah oo ay ka wadaan dawlado kale ruuhaanta halka waxa ka muuqata ee Soomaaliland tanii in ay sida cawda is soo guraysaa xukuumadeena hadda joogtaana uma dhaadhacsana fiira gaarana uma laha in ay gobolada bari eegto intii dawladdi hore joogtay dawladdi Riyale ashuurta Soomaaliland waxa lagu qaadi jiray meel u jirta magaalada Boosaaso 20 km wax ka yar imkana ashuurta Soomaaliland waxa lagu qaadaa meel ceeri gaaba 17 km meelaha u jirta waad aragtaan farqiga inta leeg ee u dhaxeeya waxaanu halka ka aragnaa in halka deen Soomaaliland ba ay ka soo gurmayso bariga xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa de dalka waa la wada leeyahay waana in wada leenahay dhamaan haday u nahay mucaarad iyo haday u nahay muhaafid intaba waxay naga saaran xil deenayn u guntano in aanu badbaadino dalkeena inaanu ka badbaadino dawladaha shisheeye ama aanu jaarka nahay ee qayb goostay ee doorashooyinka ku qabsanaya ee ciidamadoodu ay ka talinayaan taas waa nasiib darro inagu tahay run ahaantii de waqtiba waqtiga ka sii dambeysa waxay ahayd in Soomaaliland de ay meel sii higsato oo haday tahay ictiraaf iyo haday tahay dawladda dunida xiir la sameeyay inaanu ka hawlgalno laakiin imika waxaanu aragnaaba in cawdi kaliya Soomaaliland la oran jiray inuu ku wada fadhinay in ay fagmayso qayb ama beel ha fagaan ama dawlado kale ha fagaan waan filayaa imika hadaan anaga ay gobolka Togdheer ba ay soo istaagi doonto xuduud run ahaantii hadii halka timaadaan waxa filayaa cid wax ka qaban doonta inaanay jirin in wax laga qabto ayaa muhiim ah aad baan islaamayaa بسم الله الرحمن الرحيم شركة شرائد مانتو حدوني كاها الله دور حالة دوت وقوه الرين ومغلسين شري الدولة دهوسة وحي كاها الليين كالفردي قودي بلعدة مقالة دا إيو حوالها أولا قصارو إيو حيابا نوعا سكاها الليين أرين تحرديك واللحدة سنة وقدم بيسيبة تاقنيد marka ugu horeysa waxa nasiib darro ah maalin walba in lagu soo celiyo kalfadhigii hore wixii ay go'aamiyeen ama kalfadhigii hore qodobada ka soo saareen markii shaqeyn waayaan in mar walba la yiraahdo hadal malaawaala ama hawaawirida oo umada dhiga lagu ridaayo oo aan waxba loo qabanaynin marka kalfadhigii ka horeeyay waxay kaga hadleen in xoolaha ka saareen magaalada may fulin maantana way ku soo celiyeen marka ugu horeysa waxa weeye golaha deegaanka oo golaha deegaan oo fadhiida midda labaadna sharci darro ku fadhiya oo muddadiisi dhamaatay oo tii loo kordhiyay dhamaatay sida awgeed haday jirto xukuumad danaynaysa bulshadan waxaan leenahay hal kala tiro waayo maadaama aanu xal qabanaynin waxay ku celceliyaan waxaanu nahay golihii deegaanka ee ugu wax qabadka badnaa inay yihiin golihii deegaanka ugu wax qabadka badnaa ma habaan leena waa golihii deegaanka ugu musabaasuq badnaa waayo maalintii golaha deegaanka yimaadeen burco ee maanta taliya
burca waxay lahayd handi badan oo asad ah oo u yaalla bay lahayd oo kayd ah. Waxaa ka mid ahaa santarkii booliska ee dhexe ee guryihii booliska ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa halkii Sheekh Bashiir baa ka mid ahayd, guliisiyaad baa ka mid ahaa, intiiba waa la iibiyey. Iyadoo loogu marmarsoonayo magaalada ama degmada ayaa lagu horumarinaya. Waxaa dhacday qiimaha ay dhulkaas ku kaceen hadday inuu minimum ku sameyno ama imagine garayno ilaa $7 million bay noqonayaan. Magaalada Burco waxay ka qabteen golaha deegaanka intii ay joogeen 6 sano iyo dheeraadka, hadii la qiimeeyo $2.5 million ma noqonayaan. Waxaanu leenahay reer Burco ma waxba la idin qabtay mise waa la idin dhacay? Horta golaha deegaanka maanta jooga ma golaha deegaanka wax idin qabtayba mise waa golaha deegaanka idin dhacay? Qodobka labaad waxa weeye xiradhiig 6 sano ugu dambeeyay meesha joogeen problemkeedu uu taagnaa. Xoolaha dibadda lagu qalaayay, shirkad baa lagu wareejiyay, heshiis la galeen. Waxay kala xadeyn kari la yihiin oo awood u leeyihiin inay kala xadeeyaan ama ay sharci ay ku kala xadeeyaan u sameeyaan. Dadkii danyarta ahayd ee ka adeegan jiray xiradhiiga xoolaha ku qali jiray iyo shirkadii ay ku wareejiyeen bay kala xadeyn kari lahayeen oo sharci u sameyn kari lahayeen. Maalin walba ay ku soo celcelinayaan, maalin walba waxa lagu kordhinayaa dadkii danyarta ahaa ayaa waxa lagu kordhinayaa qiimihii, waxa lagu kordhinayaa. Taasina waxa la yiraahdaa dadka danyarta ah loo naxariisto, hoos ha loo eego. Shirkadana markii hore meesha waxay ku soo gashay xoolaan dhoofinayna, tiina waxay noqotay un miskiin baa miska la fuulay. Taana waxa la yiraahdaa intaas ka gaaray. Qodobka kale, gudoomiyaha degmadu maalin walba wuu hadlay, waa jirtay meherad la xiray iyo hawl ay qolada anahay aan munkar ay markii dambe ku cudur daartay, laakiin wasaaradda al-awqaaf iyo booliska ay fuliyeen. Arintaasi waxaan uu gudoomiyuhu qirtay inaanu bulshada xiriir la lahayn oo culimada xiriir la lahayn oo xukuumadda uu ka tirsan tahay dowladda hoose maanta iyo wasaaradda awqaaf iyo wasaaradaha kale ee xukuumadda aanu midna xiriir lahayn oo go'doon yahay ayuu qirtay. Sidoo kale waxayna la yaab leh inuu maanta maayirku ka hor yimaado annahay canil mankar in ummadda waxa weeyaan waa rukun waajiba oo diiniya weeye. Arrintaasina waxa weeye arrin foolxumo ku ah. Bulshadana waxaan ugu baaqaynaa inay ilaashadaan dhaqankooda iyo diintooda iyo dhaqaalahooda. Mid walba waxa weeye maanta marka la doonayo bulsho in la burburiyo waa dhulka laga soo gala weeye. Taana waxaanu leenahay oo bulshada dhammaan ugu baaqaynaa inay ilaashadaan maxay ahayday waxyaabaha arkaanta u ahaa ee ku dhisan yahay noloshooda iyo diintooda iyo noloshooda ay ku dhisan tahay inay ilaashadaan baan ugu baaqaynaa dhammaantood. Golaha deegaanku maanta tanaafus bay ku jiraan inay maxay ahayd iyagu ku tartamaan hebel gaadhi buu iibsadaa na gaadhi iibso, hebel gabadh buu maxay ahayd guursadaa na gabadh guurso. Tanaafus baa lagu jiraa, waxaa lagu tartamayaa xoolihii ummadda ayaa lagu tartamayaa. Waxaanu leenahay golaha deegaanku in yarna maanta waxa weeye haddaa damiirleed iyo iscasila baan leenahay oo iskaga taga meesha. Maanta waxay maraysaa iyagaa dibiro dantooda helay ee agoon nin dulmiyey ducaba ma hela. Iyagaa intay nin waliba dibaro caloosha intaa leegaatay ayay dantoodii u qiriya laga shaqaynaya. War dantii ummadda haddaydaan ka shaqaynaynin ummaddu la gooyo dambe uma baahna ilmaad reer iscasilo iska taga baan lahay meesha. Wabillahi tawfiq. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Labadaa qodob waxa weeyaan dowladda oo tiri waxaanu joojinay, waxaanu keenaynaa shidaalka iyo arrinta shamiintada berbera. Intaa waxaan ka horeysiinayaa xukuumadihii kala dambeeyey ee kulmiye marka lahjada roobka lagu sheego waxa la yiraahdaa dowladdii hore ee siilanayay waxay ahayd tirir sagaala. Wuxuu yidhaahdaa dirirna meyhi roobna meyhi roobna igama dambeeyo. Xukuumaddan uu maanta hogaamiyo Muusena, dadku waxay rajaynayeen markay u ololeynayeen waxay lahayn wuxuu noqon doonaa sayr ma weydo. Waxa weeyaan laba tusbaa roobka ka horeeya, 7 dayda ka horeysa. Marka waxaa lahaa dowladdii hore guwaa baa dhacay. Marka xukuumadda loo ololeynayo ee Muuse xilligii ololaha lagu jiray waxay oran jireen sayr ma weydo, tuska ugu biyaha badan la weeyey. Hase yeeshee waxay noqotay iminka dadku waxay yidhaahaan waxay noqotay samalaho.
samalahaduna unkudiyihii lac way yeelataa, laakiin biyo ma laha. Marka waxay waxqabadahu ay samaysay haba yaraatee, oo intii labadaas samaymka ay joogtay ay qabatay ma jirto. Intaa markan dhaafo waxa weeyaan arinta shidaal keenista dawladda. Horta waxaan u leeyahay inuu soo dhaweeyna haddii ay dawladdu keenayso shidaal. Laakiin xan fara badan ayaa jirta. Waxa la leeyahay ashkhaas gaar ah ayaa kooto loogu xirayaa. Haddii taasu dhacdo, shacab ahaan iyo xisbi ahaanba waxa weeyaan waanu cambaareynaynaa. Waxa weeyaan inay sidii hore marka ay ahaato ay ku qurux badan tahay. Qodobka shamiintada waxa weeyaan cid la siin karaa oo shacab ah ma jiro. Waa asatis la wada leeyahay oo Somaliland oo dhan ay leedahay. Ninka fakiirka ah, ka curyaanka ah, ka indhoolaha ah, ka agoonka ah, ka taajirka ah, ka dabaqada dhexa ah, dhammaan shacabka Somaliland oo dhan waa asatis ay leeyihiin. Marka xukuumadda waxaan ugu baaqayna cid la siin karaa haba yaraatee ma jirto. Haddii aad samayn kartaan inta xilka haysaan, warshadii shamiintada ay dawladdu samayn karto ha samayso. Haddii kalena saddex sano kadib waddani baa samaynaya waxa weyn weyn sideed ahaato. Sidaas ayaan anigu hadalka halkaasan dhigayaa. Intaas baan ku soo gebagabeynayaa. Waxa weeyaan arinta safarada dibadda ee madaxweynuhuna waxa weeyaan waa socdaalo la baxayo oo aan waxba wax taariikh iyo wax qabada midnaba aan lahayn. Marka waxa weeyaan waa inaad qorshe ka lahaato bixista madaxweyne marka dibadda u baxayso. Asalaamu calaykum.